Yarada. Totobadle. Dali Yarada. Dali Yarada. Totobadle. Totobadle. Dali Yarada digistia loogu dhaxadka wadan ku horumaro. Todobaad kan digistia barnaamijka waxaan ku soo qaadan doonaa xuska munaasabada maalinta dhalinyarada adduunka loo astiyay oo ah 12ka bisha 8aad oo sanad kasta maalintan oo kale la is xasuusiyo awoodaha dhalinyarada iyo sida ay uga faa'iideysan lahaayeen dhibaatooyinka haysta iyo arrimo kale oo ku saabsan arrimaha dhalinyarada. Haddaba dhegeystayaal, todobaadkan barnaamijka waxaa marti u ah qaar ka mid a dhalinyarada oo aan wax ka weydiiyey sida ay dhalinyaradu uga faa'iideysan karaan kartidooda aqooneed iyo kartidooda awoodeed. Dhalinyarnimadu waa xoog u baahan in laga faa'iideeyo, waa caqli u baahan in laga shaqaysiiyo oo aan la fariisan, waa cilmi u baahan in la weeleeyo, waa qurux u baahan in lagu faano. Yasmin Cabdi Cabdillaahi. Yasmin waa gabadh dhalinyara oo qareen ah, sidoo kale waxay ka shaqaysaa arrimaha bulshada gaar ahaan dhalinyarada iyo dumarka. Yasmin, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dhalinyarada iyo radio Hargeysa. Aad iyo aad buu mahadsan tahay Samsam, waan dhowahay walaalo, sidoo kalena waan ku hambalyeynayaa. Maalinta dhalinyarada adduunka, adiga Yasmin ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Runtii orda maalin kasta inaga iska leh, laakiin waa maalin loo astiyay dhalinyarada si xog wareystaan inay eegaan maxaa inaga khaldan, maxaa inoo saxan, markeen ka dhaqaaqi karnaa, isku yimaadaan. Waxay iga dhigan tahay inay tahay in maalin xog wareysi oo dhalinyarka maxay ahayd iga fikir duwan aan la kulmi karo, dhalinyaro horumar gaadhay aan arki karo iyo halkay u mareen, dhalinyaro challenge iyo caqabado ka hor yimaadeen iyo say ugu gudbeen. Marka waa maalin xog wareysi, riilna waa maalin aad iyo aad ugu faraxsanahay maxay ahayd inuu dalkeena si weyn maanta looga xusay. Dadkii qabanqaabinayna aad baan uga mid ahaa riyadii oo maxay ahayd hawshaas kala shaqaynayay Fayoka iyo Oxfam iyo barnaamijshay wada shaqo doon iyo runtii aad baan uga shaqaynaynay. Marka yacni wax weyn bay iga dhigan tahay, yacni dhalinyaro kala duwan baa ku kulmaysaa, afkaar kala duwan baa la isweydaarsanayaa, challenge-yada la isleegayaa, wax weyn bay iga dhigan tahay runtii. Dhalinyaradu sidee bay uga faa'iideysan karaan kartiyahooda? Waa su'aal wanaagsan Samsameey. Runtii dhalinyarnimadu waa waqti qaali ah, waxna waqti la doonayo in aad looga faa'iideysto waa waqtiga Ilaahay ku dhaartay dhalinyarnimada. Yacni marka qofku xataa ehel jannada uu noqdo dhalinyarna la ahaanayo aan maxay ahayday wax gaboobayaa jirin. Dhalinyarnimadu waxaan odhan karnaa waa xoog u baahan in laga faa'iideeyo, waa aqoon u baahan in la weeleeyo oo lagu shaqeeyo, waa qurux wax ka wanaagsan ma jiro, u baahan lagu faano dhalinyarnimo tahay. Maaha in maxay ahayd xilliga dhalinyarnimadaada ay kugu dhaafto calaacal, caajis iyo shaqo ma jirto iyo inaad soo fadhiisato, albaab kasta wuu kuu furan yahay. Xoog cusubaad wadataa, maskax cusubaad wadataa, waxa muhiim in laga faa'iideysto siyaabo kala duwan baa looga faa'iideysan karaa. Hadduu albaabkan kugu xirmo kakaa kuu furmaya, hadduu kan kale kugu xirmo kakaa kuu furan. Marka yacni waa waqti u baahan in la weeleeyo, waxna looga taga dalka iyo dadka iyo deegaankaba. Riilina waa marka dhalinyarnimadaada wixii aad qabsato amba aad qabato unbaa mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka ubadkaaga iyo mustaqbalka ehelkaagana saameyn doona. Marka waa waqti aada muhiima oo u baahan in aad looga faa'iideysto. Waxaad tahay qof dhalinyara oo bulshadii ku dhex jirta, sidoo kalena waxaad ka mid ahayd abaabulayaashii maalinta dhalinyarada adduunka munaasabadihii loo qabanayay. Waxyaabaha caqabadaha dhalinyarada ku ah horumarkooda maxaad ka sheegi kartaa? Inta ugu badan dhalinyartu waxay ka cawdaan labashay inaanay siyaasadii door ku lahaa inaanay ka qayb geli karin oo ay baarlamaankii deegaankii iyo haday noqoto wasiiradii iyo golayaashii ay maxay hadaanay ka qayb gelin oo rag waawada ka shaqeeya iyo shaqo la-aan. Horta tan hore ee ah siyaasadda Soomaaliya 1991 markii ay ka go'day Soomaaliya madaxbannaanideeda dib ugu dhawaaqday, geed hoostii baa lagu heshiiyey, deelaha Soomaaliya way isku tageen. Xilligaa markaa dhalinyartii wax baratay ee maalinta qaybtii dalka la qaybsanayay, qaybta dhalinyarada inoo soo qaadi lahayd dalka way iskaga yaaceen oo way iskaga baxeen, may joogin. Marka mushkiladu waxay noqotay dee rag waaweyn oo odayaashii wadanka unba wada fariista wax qaybsaday, boosishinadu kala baxay,
golayaashii ku kala baxay baalihii deeqayadu ma matelin marka ilaa iyo haddana siyaasadeenu weli kamay soo degin geedka hoostiisa baalihii still waxa muuqda in dawladda ay halka joogno marka horta ajaraj halkaas uu inaga soo raacay waxaan ahay hadii maalintii ay boqol dhalinyaro oo wax baratay wadanka way joogeen ay ka qayb gali lahaayeen inay qaybtiina inoo soo qaadi lahaayeen iminkana si aynu wax fiican bay noo qabteen waalidiinteen iyo aasheen iyo hawsha ay noo soo qabtay dalka inuu nabadeeyey haddana runtii dasabi caqabad noogu noqotay inaynu boosishinadii aan u baahnay inaga buuxaan oo iminkaba la furay in golaha deegaanka sanadatan jir isku sharixi kara laakiin de afartan jir iyo wixii ka weyn baa dhowr ku qornaa marka yacni waa inaan xiinu kaga baxaynaa waxa weeye dadkii waaweynaa ee odayadeenni waxaynu tuseen inay yacni kaalinta dalka kaga jiraan oo ay horeysa nabadeynta iyo ilaalinta nabadda inaguna waa inaan tusnaa dhalinyar ahaan kaalinta wadanka kaga jirno maskaxdeenna cusub iyo sin wax u bedeli karno waa inaan bilowna barnaamijyo ah volunteer oo aynu dadka ugu shaqaynayno waa inaan bulshada isbarno marka bulshadu si ay noo kasta tagarayaan oo u ogolaadaan in dhalinyaradu wax qaban karto shaqo la-aan baa jirta wadanka waa run laakiin haddana sida dhalinyarteenu uga cawdaan uma jirto shaqada aan doonaya hadday tahay inaan xafiis fadhiisto iyo in gaar leegu qaado really maraykan balaga ma wada helo laakiin waxa weeye shaqooyin badan baa jira oo bannaan oo u baahan in laga shaqeeyo tusaale ahaan markaad waxbarato inaad caruurta yar ee dalka waxbarto de waa muhiim ad macalin noqoto waa lagula yaabaya macalin aha qofkaas macalin buu noqday maxaad macalinnimada kodul dhigay waxaad qabataad weyday yacni markaad inaan kaamaanti waxbaratay eba jaamacad ka baxaan ama waxbarashooda dhammaystirtaan way ka faanayaan yacni may aha inay ka faanaan shaqa ma jirto bay taagan yihiin mana doonayaan shaqadii saxda inay qabtaan inay wax xisaabiyaan ma doonayaan inay maxaadee maalin maalin haddii neersintay ama ay omulsatay amba dhakhtar yahay ay dadku intay u baxaan barakacyaasha ay soo baadhaan caafimaadkooda la socdaan xisaabiyayaashii sidoo kale inay hoyooyinkii suuqa joogay xisaabiyaan oo ay baraan sida xisaabta dadkeena aan waxna qorin waxna akhriyin in la baro sida wax loo qorin wax loo akhriyi la shaqadiyadaa markaas furfur leh laakiin haddaad sugto inaad xafiis fadhisato ina gaadi aad kusii qaado kusoo qaado dee natin heli maysid caqabadbaa kugu noqonaysa marka waqtiga dhalinyarnimada ee yar ee koobana ilaahay kusiiyey hadiyada ha uga faaidaysa inaad meel fadhisato inaad tiraado waxaasan sugaya laakiin aad uga faaidsataa albaab kasta oo kuu furmika inaad furto kii kaa xidhmana inaad xeelad ka furto waxyaabaha marka laga yimaado caqabadaha waaweyn ee dhalinyaradu ay ka cawdaan shaqo la-aanta kale ee aad ka sheekaysay yaasmiinay waxa jirta iyaduna mid kale oo caqabad ku ah dhalinyarada oo baraha bulshada in dhalinyaradu inta badan waqtigoodii ay kaga faa'iideysan lahaayeen dhinaca horumarka inay ku isticmaalaan baraha bulshada wallahi waa su-aal fiican runtii horta dee social media waxaa la dhahdaa ma baraha bulshadu waa mindi laba af leh dhinac fiican dhinaca xun labadaba dee way leedahay inta ugu badanna dhalinyarteena somalilan weliba soomaalidii somalilanba waxaynu u adeegsanaa inaan waqtiga ku lumino waana caqabad runtii waa caqabad inaad qof iska fadhiisto afar shan lix saac dee kumbita iska dul fadhiyo dabadeetena halkaa ka hadlo siyaasad difaaco in sawir aada iska qaado oo tiktok aada ka hadasho amba bahal kale yacni waa waxyaabaha xataa waxba kuma soo kordhaan midda kale dee inaad caannimo ka raadiso meelaan waxba ku jirin hadhowtaun ogna ceebaha lagala kulmo iyo waxyaabaha laga dhexlo marka runtii waxaynu qaad fahanay sida social mediaha loo isticmaalo waana caqabadaha dee dadkeenu iyagu isku sababeen maxa caqabadna kaga timid lakin waa caqabad isku sababay qofku dhinaca wanaagsan uga adeegsan karaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa saxaabtiisa oo kala xiiri karaa dabe waana isticmaalaa baraha bulshada oo dee ma dhaleecaynayo warbixinaha iyo wararka dalka dee maanta wargeysna lama akhriyo maxay ahay dee website bana akhrisana sid laakiin markaaba baraha bulshada galeysaa iyo twitterka iyo facebook iyo markaaba abdad ku noqonsa maxaa wadahin ka jira laakiin dee waste of time in kaa qaato oo timeka ay ku lumiso waa wax aada aan wanaagsanayn dhalinyarta iminkana runtii horumar badanay samayn lahaayeen iska hortaagay waana waxyaabaha fudeydiyey yacni dhibaatooyin badan oo iminka dhalinyarta ku dhaca tacaadiyaad badanay la kulmaa sida dumarka oo social mediaha laftarkiisa in looga faa'iideysto yacni oo dee sawiradeedii iyo fiidiyowyadii iyo inta laga duubtay dhutoorana loogu hanjabo oo tacaadiyaadyo badan ay habluu kala kulmaan
وأنا قلت فيها نور رنتي قف كريم وقلت سامي سيد السوشيال ميديا الله يستعمل عليهم ملكا يعني ويلا رأي عقبات لكن دي وإنك أتكو صغفنا ما هو حميت لكن إن إنت بضوح على رهضاء فكرة ده هل أستكو درطرة وحوانيك السنبا كي مادة دلين يرضو إسكو إماتينة دو دي فرديضة السميان إنت بس لده هاي هور مركو ده مهم بويهي والله إن بضن بويهي مهم horta runtii in badan isma wax helno meelaha la isku guuyay maadaama ka meelahan deesheer kan maanta oo kale loogu tagay maanta dhalinyarada adduunka ee isla shaar gareeyo maxay ay waxyaabahiin caqabadaha sidii loo gudbay iyo horumarka dhulka soo sameyn lahaayeen hadii se ay jiri lahayd kulamo isku xuriyo noocan amba ay dhalinyartu leedahay isku guuyay la isku xaqoreysanayo waxyaabo badan baa ka iman lahaa horumar badan baa la gaadhi lahaa عقبات أدي أدموت سكرية أنا كوج حرمت هذا وجان لهيد سيد اللي هو جدي عد كل حل سيد هير اللي هيد حق بده اللي مكة ده غيرتهاي مركا رنتي مهم بيتهاي ده اللي يرتن إسكوح حرمان وعقباتها هوريا كل ده اللي يراهان إيد الريحان رجع الدمر رنتي أدي مهم تهاي إن ده اللي يروح ترى ياسمين إيه إنت إسكو ده يعني وحسميان إن مركا عقباتها بالشدوك قت ما ده أما أرتيها كدوان أي كو أركان السوق أمام إليه أي وحكيه الجليين طب نقطة بل يرد السوق لما حد قدر دار له حتى ما كان دون سيد حقبتها وين أنا هبل بقى حقبتها كو ديارة دو قبرني بقص هدف وين سيد فقال هذا هاي ما كان دوني شيء بالله وهل كان الصعداء كان دوني نجارو ما كان ربين هل كان جارو وين القرش السما يستقب حتى ما عنكو جار كرا وين إذا كله قدر عقبال لذي بوحا عقبال لذي الدنيا كمرعا وين أقنى هاي دي اللعنبات داي نوب حدا اللي يركمينك السنين تشاري أي كحماتي آخر كي إنه مكد أودن بين سياد سقال سقاشن تشاري كحماتي سقال بقل سقال سقاشن كل تشار مكد دا يكو قوليستي يعني كموه عارين مكا قفكو إذا نؤسديبين عقبات با كاهوريمان وكابري كاهوريمان صادمي كاهوريمان لكن حتى العقبات دنو نوشي قولي سميسيب وين العقبات دنو تكيسنو لهذا وين تسمر لهذا وين دلقاء لهذا وين محايدة كارتي لهذا وين القرشاء كل دافة كارتو عقبات دنو لهذا دادتك قولي استانا سكما قولي استان عقبات لهان لكن حكو قولي استان اتكيسن يسمر إيه دبر أضيك أي دبر أضيكا مركا يعني بلشد وحكا قصو نقوني وين ند إيقن لولاي هاي طغن وين أرد يجين محي هيدا وحيابا يرجع قبلها قوة أدي كهوري مدي أما دقعلها نقطة أما مد بلشها نقطة لكن وين أرد اقتادها كأصعتها يصير كجار كرتها يب محي كحجة مركا رنتي وحنا لها وين سمر يطلقات يقرش يعني غيركم يقول تشين بريجي هو القرش العام لا لسوق ضد إن ماش عصر كده مركا دنا لو جالس عن كلا دراه درين دقيدي كل جوكوري إلا الله لا دريرك اللي ما فرفور يشرين. لكن ترى هذا بقى جورة ولا بلا جدية ده محي هذا عبد جادي ده دريرك فرفورته. ده واحد هو برتا مشروع. وده حدا أكن ما تكون بنشر هذه عروض هذه بالغ يدك عنها. سو مركا ده ده كده أنا قرشة عادي كده أدي أدي قولي ده مركا ده قرشة اللي قصوا عليه ونكسن. todobaad kana dhigaysteen barnaamijka intaasi aan ku soo gabagabeynaya barnaamijku waxa uu mahad celinaya martida barnaamijka todobaadka dambe inta ka horeysa waa simsim jaamac oo idinku dhaafaysa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh